kusimaha madaxweynaha ahna madaxweynuhu ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta xariga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garoowe. Buundadan uu madaxweynuhu ku xigeenka maanta xariga ka jaray oo ay dhistay dowladda hoose ee degmada Garoowe oo kaashanaysa shirkadaha wadaniga ah waxay noqonaysaa tii labaad ee Garoowe yeelato, iyadoo fududeyn doonta isu socodka caasimadda iyo saxmadda wadooyinka magaalada. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweynuhu ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ka hadlay munaasabadan xarig jarka ah. Iyo maamulka degmada kan gobolka, ciidamada, dadweynaha, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in alaala intii ka qayb qaatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa wadadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno waqtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni ayna ugu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay in la kala duwo taraafikada magaalada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay waqtigan ku soo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxay inoogu xigtaa dowladda balasigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteen oo wixii wadooyin ahaa iyo buundooyin ah baynu hore waxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu marakan u soo jeensanaa wadooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horeyso hadda iyo buundooyinka, oo ay inoogu xigto taa waliba aan jeclaa in iyana degdeg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wax u qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayto aynu haddana bilownay aynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Aad baad u mahad. Muqtaar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.